maamulka sare ee dugsiyada Nuruddin ayaa soo dhaweeyay kaalmo hore ay ka galeen imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada Soomaaliland. Sida warkani mar kale inoogu diyaariyay wariye xariir Koosar. Jaali lagu habeensaday tacliim horortay oo mayday, hirqashada cilmiga loo bartay hagarta loo diiday, iskuulladan hafaqa loo dhisay hiirta lagu tooso, hablaha iyo wiilashaba waa lagu halleeyaa. Haa, ka habaan u yidhaahdaa ninkii hore u geeyay markii lagu hirdamayna Nuruddin laga horreyn waayey. Macilluu ka helay guusha waa loo habeen dhaxay. Dugsiyada Nuruddin oo ka mid a goobaha waxbarasho ee ay sarreyso heerkooda waxbarasho ee ku yaalla gudaha Soomaaliland ayaa waxa uu 10 kaalmood ee ugu horreeyay imtixaanka shahaadiga ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka galay 7 kaalmood. Sidoo kalena mas-uuliyiinta dugsigaasi waxa ay sheegeen inuu dugsigu galay imtixaan caalamiya islamarkaasina uu ka keenay natiijo fiican, waxaana arrintaasi faahfaahiyey islamarkaasina ardayda dugsigaasi hambalyo u diray maamulaha guud ahna mulkiilaha dugsiyada Nuruddin Mahad Ibrahim Maxamed. waxaana hadalladiisii ka mid ahaa 1400 ee arday ama 1400 iyo siyaado ama 1500 oo dhow ayaa runtii ka qalinjabiyey dugsiyada dhexe iyo sare marka la isku daro. Alxamdulillaah, ardaydaasi si wanaagsan ayay u wada baaskareeyeen, natiijooyin wacanna way heleen. Ardayda Soomaaliland ee imtixaanada ku guuleysatay iyo waalidkooda iyo maamulayaashooda iyo macallimiintooda guud ahaan dalkao dhanna runtii hambalyo weyn baan u dareynaa, gaar ahaanna waxaan u dareynaa ardaydayada oo sidii runtii dadaalkooda iyo tacabkooda aad ka arkayseen natiijada aad u muujiyey. Ardayda aan idiin sheegay, dugsiyada sare ee Soomaaliland waxaa u fadhiistay tiro aada u fara badan oo arday ah. Tiradaa markaa 10 arday ee ugu sarreeyey marka waddanka oo dhan la eego, runtii ardayga ugu sarreeyey Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan macal soos oo runtii gaar ay wasaaraddu u saarto oo natiijooyinkooda si gaara loo xuso, ardayga ugu wada sarreeyey waddanka oo dhan Cabdibaasid Cabdirasaaq Awil Cabdillaahi waaliga ahaada waa Cabdibaasid Cabdirasaaq Awil Cabdillaahi. Maashaa Allah baad odhanaysaan, maashaa Allah tabaaraka Allah, maashaa Allah tabaaraka Allah, maashaa Allah tabaaraka Allah. Ilaahay iliyo cawriba ka duwo. Kaalinta labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa galay ardayga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan. Maashaa Allah tabaaraka Allah. Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin asoo istaaga halkan isaguna insha allahu tacaala. Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan soo istaag. Alxamdulillaah, maashaa allah baad igu caawinaysaan insha allah. Arrinta saddexaad ee waddanka oo dhan waxaa galay ardayga la yidhaahdo Cabdiqani Maxamed Daa'uud Jaamac. Cabdiqani ma samayna soo gaadhay weli, Cabdiqani wuu soo socdaa waayahay. Kaalinta markaasi kaalinta shanaad waxaa galay Liibaan Maxamed Cabdi Ducaale. Liibaan Maxamed Cabdi Ducaale soo istaag. Maashaa allah tabaaraka allah, maashaa allah tabaaraka allah. Kaalinta lixaad waxaa galay Cabdisalaam Maxamed Xuseen Meygaag. Cabdisalaamna waxaan filayaa waa ardayda weli aanayna soo gaadhin, allah ha dhowro oo ha barakeeyo. Kaalinta toddobaad waxaa galay Maxamed Maxamuud Muxumed Warsame. Ardaygaasina weli inoomu iman. Kaalinta siddeedaad waxaa ku jirta inanta la yidhaah Hibo Axmed Fawsi Cumar. Hibo way joogtaa, soo dhowow Hibo. Maashaa allah tabaaraka allah, maashaa allah tabaaraka allah. Hibo maashaa allah tabaaraka allah waaye. Waxaa kaalinta muxuu hayay sagaalaad ku jirta ardayda la yidhaahdo Nimco Maxamed Bakri Sheekh. Maashaa allah tabaaraka allah, maashaa allah tabaaraka allah, maashaa allah tabaaraka allah. Ardayda oo dhan 117 arday, 36 ka mid ah ayaa ardayda Nuruddin ah. Haddii loo celiyo boqol ama percentage boqolkiiba 20 ardayda ee iskoorgaraysay ayaa iskuulka Nuruddin ah. Haddii dhinaca kale laga eego gobolka Maroodi Jeex oo ah gobolka ugu ardayda badan,
وحا اي كاني لح يو كنتن اردي ايا اي كاني لح يو كنتن كاردي قبل كمرودي جيح ايه ذا كاني لح يو صدن كميدي واردي نور الدين هادي حساب لو عليو بسنتيج وحا نقون اسا ما شاء الله تبارك الله بقول كيبا افر ايه لحدن اردي داسي وحا نور هادي ني سكولرشيبو ايو inay tacliin dibadeed helaan oo waliba ay ku tartamayaan aqoon ee aan ahayn wax muquuna qofna loo siinayo waxaan halkan kaga dhawaaqayaa ardaydayada maanta ku guuleystay jamhuuriyadda kaalmihii ugu sareeyay inay tartanno caalamiyana galeen oo ay u tartameen imtixaano loo galayay Turkiga oo ay u tartameen imtixaano loo galayay Malaysia oo scholarships ahaa ayna subxaanahu wa ta'ala waxaanu ka barayneen iskuulkan inuu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala u barakeeyo ardayda uu hayo inuu ka dhiga arday Ilaahay subxaanahu wa ta'ala cibaadadiisa iyo Rabbi markaa wuxuu daacadkiisa mar ku ogeeyay Ilaahay ka yeelo himilada ay leeyeen iyo hanka meesha ay higsanayaan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha gaarsiiyo waxaan rajaynaynaa sanadada soo socda bin Ilaahay Kariim sanadada 7 ku guuleysteen waxa 10 arday in sanadada soo socda 10 insha Allah ta'ala ay helaan sidoo kale intii munaasabadaasi socotay waxa halkaasii ka hadlay ardaydii iyagu kaalmaha hore galay iyo bacda aad baan ugu faraxsanahay guusha aan maanta gaaray ilaahi waa mahad ilaahi mahadii weeyaan guushaasu guusha kaliya maanta aan u man gaarin guusha waxay la gaaray waalidkaygii macallimiintaydii maamulkaygii iyo gaar ahaan iskuulkan Nuruddin sharafta budan ayaa xariir maxamed koosar star tv hargeysa